بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد أغهرين وحنا هل كان سلاني بقادين وقدريا شعب كرير سومالي لاند قارهان وريها وريا لغمان ما ارتكولان كانوا إلي شيء ويصود أنتي حقا وحنا لا يغهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب إله سبحانه وتعالى مهضله إلهي سبحانه وتعالى مارتي قرشها إسكاله ودويدة مامولة وحن آدي آد وهرورت وقمهد علنية مدحونا قرق سومالي لان مدني موسبيح عبدي ان حلكو إيق مضي ان مدد أفرت سنوات يقوق أسو هايي ورنتي أهيد مدو ان سيد دو وقو صاحبني وقوه صاحبو هاي مدحونا ورنتي سواد كد دورتي إنه يقدرين أركينا قبل كرو مددي أن لها ينا رنتي وحن أركي إنا سفعا أو عدا دا عدماء أو وطنية دا أن ولسو شقيي يسون قدرين سنتاس. لكن سنها دولد نمو أيا وحسكي هاي إن مرول با بل تيم لغو إيغو شقادة لحيو إن هلك سيحقا وسيحقا جاتيان وغسيهور مريان أنا أبو حنك لو ريجا شيخ هاي شرفت بدنا الشيخ محمود صوفي أورنتي ميلسو غارسيا إن أرمى الدين تأيو وحقبت كي الدين تأيو هرمرتي دعوة رنتي هل كوسيو غارسيا أنا وان كسي أم بقاضي إن ويجرب تاعنا صاحبان وهاين كوهين شقلا مركزون تلا دوني وانو يرتشري مركزون مارتي إن هقول قرن قبانين وانو يرتشري وحكار جرب هيك تاعنا مكملها إن taas waxa ka dhintay inaan halkii ka sii hormariyo oo dad markhaati mudoon in ay tahay mar mudoon baan u jeedaa ay tahay hawshan qabtay iyo sidii aan u hormariyay arimaha diinta oo runtii dad arkay saanigu dhalinyaro ah oo garkoo ay wada cadeyn ayaan hawsha bilaabay muddo waxaan soo hayay imanka sanad iyo hal bila san 12 sanadood iyo hal bil ayaan soo hayay hawshaas halkii soo gaadhayna een Soomaaliland oo markhaatiya madaxda ka markhaatiya waana sababtay ugu doortay Muuse Bixi Cabdi madaxweynu qaranku markuu isu xilka ay magacaabay inaan sii wado. Waxa runtii aan is leeyahay xilli Ilaahay qadaray ayuu madaxweynuhuna Ilaahay subax taa garansiiyay inuu cid aan rajaynayo iniga firfircoon badan tahay, iga da yar tahay, iga dhalinyaraysan tahay, iga aqoon badan tahay marka dheegu dhinac shareecada dad doonto oo aan saaxib lillaahi ahayn oo aan muddo dhalinyaranimadaydii ilaa 38 aan saaxib soo ahayn aan ayuu hawshii u eegmaday imkana waxaan ballan qaadayaa inaan horta madaxweynaha markasta aan xasuusto oo aan mahadceliyo oo aan duceeyo inuu ilaahay subxaana tacaala u fududeeyo xilka intuu hayo oo walibana raggaa u doortayna ilaahay subxaana tacaala uga dhigo rag khayr badan oo hawsha la fuliya oo hawsha ilaahay isagana uu saaray isla garab taaga oo caawiya inay u noqdaan tiimka maanta uu doortay ayaan rajaynayaa. Qorshaha haddii weydiiso qorshahaygu waxa weeye kow inaan ilaahay subxaana tacaala caabudo sidaan hore ugu caabudi jiray, inaan dadkana walaaleeyo hawshan qaban jiray ee samafalka ahayd iyo hawlihii kale dacwadeed aan waday ee marka laga yimaado nolosheeda gaarka ah inaan sidii ugu sii jiroon qabto ayuunbay qorsho ah kama fogaan wasaaraddii kama fogi waan garab taaganahay, shaqaalahan garab taaganahay, garab taagnaayeen waxaan garab taagnaa haddii la yiraahdo madaxweynaha iyo ciddii uu igmaday imika hawsha oo ah Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen Albaani lagu magacaabo runtii magacaana kutubtii anigu aan 38 Suucida kala yimi ama aan ka keenay ayuu aada u akhrisan jiray, iga qaadan jiray, saasa magaca Albaani kula baxay. Ilaahay khayra siiyo isagana Allah u fududeeyo madaxweynahana waxaan leeyahay ilaahay garabka ha galo xilka inta ku hadhay iyo intan wada noolahay labadeenba Allah inoo sakhiro inoo fududeeyo hawshan maanta in aduu igmatay Sheekh Cabdirasaaqna waan isla garab taagi doonaa inta kraankayga waan isla garab taagi doonaa dalkan Soomaaliland waad ka war haysaa waadaba goobjoog ahaa dhaawacaygii oo dhiig aan u shubay garanaya oo runtii igu mahadiyay iguna ixtiraamay adiga rag badan oo kale martay dadkii qaranka soo halgamay ah way ka war hayaan markaan dhiiggeyga u shubay imkana waxaan u shubay waqtigeygii iyo aqligeygii
iyo aqoontaydi iyo maskaxdeedi intaan kari kareeyay wax ceeba oo maanta cida alla cid ay soo sheegi kartaa oo aan u geystay waxqabadka Soomaalida mahaday in meesha joogto amba gabo baa ka kaxeeya amba geeri baa ka kaxaysa marka geeridii ilaahay kama dhigin laakiin da inaan kusoo noqday oon soo shaqeeyey ayuunba marhaatiya ahayd waanu mahadnaqayaa bulshada reer Soomaaliland ee ixtiraamtay ee la shaqeysay ee aad iyo aad magacayga u dhowrtay iyagana waanu mahadnaqayaa waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaala dalkan Soomaaliya ha barakeeyo ha ka dhigo himiladeen darajaynayna wanaagaana ilaahay hayna gaarsiiyo dhammaantiinna waan idin mahadnaqayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.